Abdirahman Mohamed Hotale oo ku magac dheer Abdirahman Waaqle oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Qardho ee maamul goboleedka Bidland isla markaasina ku biiray jabhada uu hoggaaminayo General Saciid Cawil Jaamacaare waxaana uu sidoo kale noo sheegay inuu ka dambeeyay warqado subaxii saaka loogu soo kacay gidaarada magaalada Ceeri Gaabo kuwaas oo ay ku xardhanayeen magaca jabhada General Caare isagoo sidoo kale cadeeyay inay ku sugan yihiin isaga iyo saraakiil ka mid ah jabhada General Caare magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba waa kan Cabdiraxmaan oo arintaasi khadka taleefoonka noogaga warbixinaya. Berina waa joogaa, saadana waa joogaa, xareena waa joogay. Yaanu waxba shacabiyada la qabsanay ninkii dhajeera annaga ahaayeen, annaga shaqsiya weliba Cabdiraxmaan waqle may faas amarra waanu ku qabnay weliba sawirada xalayna anaa dhajiyay, anaa dhajiyay xalay gobolka Sanaag. Waxa weeye waxa ka jira waa ruuye waa ku dhex jiray magaaladuna waa magaaladeedii ciidanaygama celin karto, ciidanaygama saari karto may faas. Aniguna nin dhaarsan baan ahay. Waxa weeye wixii ka soo horjeeda maatadayada iyo caruurtayada iyo dadka iyo wax la yeelaya ceergaalo gudaheeda haddeerna waan joogaa, berina waa joogaa, saadanana waa joogaa, xareena waa joogay. Yaanu waxba shacbiyada la qabsanay ninkii dhajeera annaga ahaayeen, annaga shaqsiya weliba Cabdiraxmaan waqle may faas. Ceergaabo waa deegaankaygii, waa magaaladaydii, waa xundurtaydii baa taalla. Aniga seexan markaan kugula hadlo Cabdiraxmaan Maxamed Hoosaale markaan ahay anigu ceergaabo waan ku dhashay waay cidna kaga hamran maayo, cidna kaga hor istaagi maayo wanaageedana iyo wixii xumaato ku samaynaya toona anigu ninna ugu joojin maayo handaraad wilbuu leeyahay dhulkiisa waa ku ekaado anigana warsame kaafi Cabdirashiid Aadan, Sumnuus TV, Ceeri Gaabo.